السلام عليكم رمضان مبارك ايو رمسيتين اصحاب تيدي مانتا هاو لفرة بدن بينو يلا افرو ولا ديارنيو سوقيو ولا تيغيو مهرديو يدن حالي لفري او يدن لغور دوني يلا سو ايغيو مركا انا مرشا سو ندعي ان شاء الله لايك نو سارا سبسكرايب نو سارا انو نشر كري وانو كما سنتين ساق روح ذا بدن ايسو دويسين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان كريم هرتا وحلا مرة يا شني توك إذا بدأ وخير بابا كهاري بش رمضان عاوز طويل توان ستي توان سعيد توان لاتن لاتكين يا بابا كارس بوا دمات حريضة كذا يا اللي بده حورن شري صعته صعته يا رمضان سفر كي عيد يا رمضان إنه وذا السجا يا رمضان تصور شني سلام سلام بركة عرور نمد وعيد لجوين هذه صوبتا إما كده عيد مسوي سنة أنا بو balse xilliyadan kale 15 dambe hadaan arki ciidda xafada aan loo keenin murdilac halkaan dumashadiin ba carareysa marka anigu xafada iska joogaya mobilka hadal la wareegaya barnaamijka inta kale ayay diida dahinaysa sida ay amaana alla dumashadiin weeye ha socota hawshu xilliyadan kale markay ciidka hay ciyaalnimadu maxaa dareemi jirtay waxaan arki ciidkan aad haysanin waxaan imi ka dareemay imi ka bar ciid bar la soo ma weedar ciid barto koogi ilaahay waa ogi een sorry ani waxyaabaha ay ku la yaabka badnaa xuhaa ciyaalka ciidda markay ilaadaan waan qaar baan loo soo iibin jiray 15ka bisha rabadaan 15keeda ilaa 15ka badankoodu way haysan jireen hadii aan dib ugu habsaamo dharki ciidka ii yimi anaan haysanin geeridaydiina taalo dharki waa la dhameeyay oo yoyo macaay xilli baan loo soo marka imi kara wax weeye ciyaalka la ciidsiyo caruurnimadu waa ciil laga weynaado ciyaalkeedu marka wax la ciidsiyo arago ciidsiyadii ciidsiya أنا ركي أنا أحب الخميس يعني أحب مع موسى أما قاش على بس أبو ما ستين سدا يو إسلا سو عشاف عن يو ما أنت يوتيوب كتير حاجة تيجي ساعات سوق يبا سوق من تيجي سوق استطيع تو يدا كوري كني ياي ده الله صعد وكاس هذا كوري كهر قاقنا إلا سوقا سوق إسكومة دوين كل مسافة دير بس كتيرنا جوجن حوق بقرح بدي ما شاء الله تبارك الرحمن إركا لغا مشاكين كرو دي كان شوي لما وران كرو لكن كليل كا سوقي كدعي لغا مشاكين كرو هذا واسو سوعنا دور فيديو حد قارك تين كالما فرح بضانو أكتري ذا واني دين شي أنا هالك وحويان قوري هالك برعلاغا سو بحو ساسو تاي كاسا كالما هلوغ بديبا ومالينيا أنا قونا إن شاء الله كاين بامارن دو كده فورنا مركاوي دين كا هذا واسو قل ميل إلكترونيا suuqna mood suur galina soo wada duuna marka hata soo dhax galnay wax rabeena muraawaxad keebsana guriga muraawaxad way taala laakiin meheradu maadaama ay cusub tahay jamkeedna u badan yahay yani dad badan imaanayaan ayna iska kooban tahay kulayl weeyaan dhulkuna waa waqti kulaylkii marka waxa soo doonanay muraawaxad halkana galaasiyanka jeclaaday oon ka tagi karo xabad galaasanka jeclaaday baashana baashirida mobile lightki mobilada ma soo iibsan laakiin soo iibsa bas lahaa qiimahana ma weydiinin tii weynid bay taala marka saas ay tahay xoo maba si eegeeginbo muhiimka soo kala muraawaxad buu ahaa dana meesha iska duwan waxa leh wax si eegeego hadduu saad ugu soo noqdo qiimuhu macquul noqdo fahanteen cilada horta ila qab markuu suuqa galo uu wax soo eegto dana waxa uu soo jeclaado qiimaha soo ogaado هادو هادو قيمة وقيمة معقولة نقضة
adeegi baa halkan ku sii qaatay saasa adeegu hooyo ee si diyaarsan oo si iibsay kaliya taa aan waan soo qaatay hadan si soo iibi oran lahaa hawl dheer bii ugu noqon lahayd marka hadana gurigii baa soo galay boobsiis baa hawshaydi ku dhameystay waxa raba xabuubta iyo waxyaalaha in xabuubta oo naasaga guro talaagada iyo barbarooniga waxyaalihii kale oo aan glaseerka ku guranaysa sharaabyadii fakkaadadii cambihii iyo waxaas waqti umaan helin inaan ku guro maadaama umadbikii sugay xilligan galayaana waa 5:15 tolo ma ka gaarsiin doona laakiin qiyaastiina ka gaarsiin doona oo badan tahay maadaama madbakh laba kooda galayna aniga walaalaha kooda galayno qasab insha Allah waan dadaaliyaa halkan duqadi baan soo saartay halkan biyo ku soo shubanayaa kildiga oo rabo inaan ku haysto luqeymaadka maxaa mala waxa ditana biyihii baa soo haystay barbaqa kala shubay oo waa yaraystay markii maadaama wax yar oo naqaan aan waxaynayo halkana duqadi baa igu soo fuuq baxsa tiisan kale waxay saaran baastada suugadeedii way saaran madama aanan waqti haynin aan ku kala sugsugo shoolada wiina kale waawin ani markasta tan weyn baa jecelahay inaan wax isku dub saarto ta kale inta sii saaba waqtiga halkana waxaan u soo diyaarsaday inaan malawaxa inaan ku samaysto malawaxa iyo qiimaadka magacu haska ka qaldama basasha baan ku soo darsaday iyo chumbo iyo filfil halkan kale suugadii kala isaaran maanta waxa islee hayaa ku siiyo shoolado saas hal mar waxaan boodo leefa madama waqtigu xoog yar awl waan iska oran jiray waab saame laakiin maanta dab waab saame halkana disidi baan ku soo biisanay aan ku saar lahaa baastada duqadii waan ka soo dhigtay halkii duqada waxaan saaranayaa baastada halkana labaniyad baan rabaa inaan ku sameeyo caanihii labaniyadan soo kulaylistay basashii baan waxaan ku jarjarayaa suugada waa tii duqada markii aan jarjaray tasaambuuska imi suura galay inaan soo duubo oo hal iyo laban baa idinku qaqabanaya mooyaane madbaxa fuul wax kasta halkan ka bilaabay halkan ku dhameynay ma soo duubayo eer waqtigoon ii saamaxin halkan biyihii waxay igu soo karkaray labaniyadaan ku karin lahaa oo caano iyo biyo isku laaqana sonkor baa xoogaa ku soo yara dareyaa sonkorta badan badanaa labaniyada uma jeclaana wax iska jecelyahay iska dhexdhexaad dadka badanka laakiin waxay jecelyihin sonkortu inay ku badato labaniyadii soo laaqday baa halkan ku soo shubtay labaniyadii iyo caanaha marka la isku karinayna kulli ani caanaha badsadaa oo labaniyada ma badsado dabeecada dadka kale kaga dugan yahayna waxa weeye waxaan jeclay labaniyadiina biyo biyo inay haato weli qofila mida maan arag labaniyadeeda wax yarbaabu haray inaan ka dejiyo mar dhibaabo rabaa halkana chicken baa ku soo waxaysanaya aan rabo mulo waxayna u diyaarsado mulo wixii ba haddana halka soo saartay halkan suugadii baastada ay saaran halkan baastadii baa saaran deewaka afartii dheerba kan marka laga dejiyo mid kaloo chinese loo raadinayay ayaa imanaya marka insha allah saasaan ku soo wadayaa masoo dejinayaa waana soo dhameynayaa halkan chickenkii baan ku soo diyaarsaday iyo xawaashkiisi yareeda aan ku soo darsaday halkan weli baastadii baa ii saaran intii kale waan ka dejiyey chickenkii haddana waxaa iskugu soo xaday sambuuska saliidiisi baa haddana soo saartay sambuuskii walaalaalaabisa intaanu intan kale waxaynay sambuuskiin waa lasoo dhameeyey sambuuskana waa kusoo guranaya insha allah markuu saas marku igu diirto saliidu chickenkiina waa kan isaga laftirkiisa bisaylku wax yar baa uga hadhay basashaa soo taagtaagan marka iga waxaysanto waa kasoo dhiganayaa saliiduna weli may diirin halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa mulo waxa wixii aan ku waxaysan lahaa halkan jiis baa igu diyaar oo jiis baan soo dhigtay mulo wixii saasuu diyaar ku yahay chickenkii saasuu diyaar ku yahay oo waaba kasoo dhigaya insha allahu tacaala mulo wixii iyo chickenkii iyo quruuradii aan ugu talagalay ama dhaladii aan ugu talagalay inaan wax ku waxaystay halkan yaalaa xabad mulo waxaan wixii chicken baan ku dulwaxeeyey dan cheese waa ku dul xoqay saasaa isku soo saarsaaray mid kasta waxaan baxaysiiyey cheese iyo chicken bas kaga magacay kaal dina foornadan yara geliyo wax yar markasaa hoosta markay isugu dhigtay baa kasoo bixiyey afurkii iyo dhammaystirana waa kan afurkii waxaan galay 5:15 baan galay waxaanan kasoo baxay
lixdi iyo 10 daqiiqo ka soo baxay afurkii baa iyo diyaar samarka soo dhigi oo kiigu dambeeyay hadhayay baa wixii soo diyaariyay alxamdulillaah ilaahay ma hadii ka gaad caafimaad kan si hada caafimaad qabto wax kasta waa qaban karta marka mashaallah tabaaraka rahman kullu wax badan ma soo qaban laakiin waa soo dadajii kullu hadaan caafimaad ka aanan hinno wax soo dhan ma baan qabteen ba marka ma hasantihiin xajigna halkaas ku afureya hata kama hishoon waa ka soo